عبد سول نوك دجال كشباب كوه كصوب اللعبي بدك ماذا بقول برت بوروين إجلاس أنتوا ده حيسا مدة هاد اللي جد جوج لحسن كهر مرقاتي أنك هل ما علي نكاس كم أوسن هردين كم أوسن هارين متق أنا مدة داس أوسي ديد سنة إن الله وإن إليه راجعون وما هن آدي آد مرودة بدن تهاي وها هل كان عن ما أنت ميت كيس أربورك كسوق عن وحن جوجنا ترسكي وزارة قاشان دينك وها كو سو شهيدي وقايميه قوتة سيدات إيطوانات عيدن كرقور و دقال كي شالي كو شهيدي سيهو قايمين هاي عبد السول نوك الله أون حريصو نين هالقماء أيو أها لابدي سنة أما سنة بركي لسوط عفو إيا لابدي سنة وقد بيسيبو وحو لا دقال ما هي نمان كخوارج الشباب أمدنا الصومالية إدارت كاني إدال كاني إدين تينيبا متقنا كؤه حد قدب إقوماتك أمدك كوهاي مركز طوال الله ورئيس نجر وحو ليجر أما نقع عربترين أما نفتينان ورينا ما أنت نفتي سو أهري قفك وح أو سكرفايز جرين كر أما أو بحين كر وح أوين إنه نفتي سو أهر الله أون حريص عبد سول نوك عبد سول نوك دجال كشباب كو كصوب اللعبي بدك ماذا بقول برت بوروين إجلاس أنت ولا حيسا مدة هذا اللي جد جوج لحسن كهر مرقاتي أنك هل ما علي نكاس كم أوسن هردين كم أوسن هارين متق أنا مدة داس أو سيدة سنة نيني كجو أنت هاد نين هيرو أو سومالي أو نين إتقان هاد meel kasta oo uu joogo nin ka muuqdo aha marka waa dalkiisa oo dhintii waa shahiidi umada Soomaaliyeed ina marqaati ka ah oo ka warqabta dadaalkiisa oo hawshiisa deegaanada galmudug hawshii oo ka wada marka dhamaanteen waa la murugaysanahay Allah u naxariiso laakiin waxa sharaf ah qofka inuu u dhinto dalkiisa wax heebad iyo sharaf waayo oo intaano Soomaaliyeed imaanta ay marqaati ka yihiin Allah u naxariiso jannatul firdawsna Allah ka waraabi familkiisa iyo reerkiisa iyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kulli intaba sabar iimaan Allah ka sii insha Allah anagana waa wada duceynina gadaashiisna Allah nama fidne dagaalka khawaarijtana waa si socona waana la ciribtira waana laga guuleysana idim Allah insha Allah qof kastana waxaan rabnaa sida oo dadka ciidamadeen iyo xooga ay u dhimanayaan in qofkii dagaalka ciidanka ku jirana dhiirigelintiisa taageeradiisa shacabka qof kastana meeshiisa inuu dagaalka ka sii wado aad iyo aad u mahadsantiin salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh